صباح ونكسن موقت هاي مسمى لصعتا قو عنك قو حد قاتي ساكم كتسوك عيسي إلا بركنت كوسيك دقناتو إلا جامعة دادو أما إلا شغلة دادو دانوش هذا سيودتت مين مدو حيت هاي قو عنك مرة رايت قاتي قو عنك سوء إلا دنلوش كنقتت جلا خطرة أو هشي سوتا قولي سنقاريا أما الدعواتي خطرة iska fadhiyo oo daawanay dadka goolahooda assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salaam walaalahay qaalay soo dhawaada sidii tirun fiicantiin xaaladiina ka warama wa miskiintiin iyo masaakiinyaasheedii oo idan la subax wanaagsan waxa taa kuwaanaato anaga subax inoo taa markale fiidii cusub iyee rooti subaxnimo iskool isku diyaarinay oo kala faniin kala orday kala haadi ma faatee gurigan oo yarkan weyn waa soo gacay mubaarak waxaan ku dhahay gambarkiisa loo dhiibay waxa la wareey cadeysa waa weynaatay duqaan qotay gurigaada oo yare marka waa ka saay adoon hor waaye waa iska cadaysanaynaa salaad iyo bixinaynaa bacdi salaad mubaarak awl asagoo naga dambeey jiray marka marmarna wuxuu sameeyaa shanqartu ku soo kaca marmarna wuxuu sameeyaa oo naga dambeeya uuba suuxaa ma soo kaco soo saaka uu soo kacay xalay wixii la hor seexday asoo hurdag dhargi oo firaash ee marka waxaan dhaayay laadigana salaada dhinacagtko ma fahanteen kadibna bacdi salaad insha allah ayaa quraan iska aqrisanaa anagana waxaa galaa jikada waxa u sameynaya mala waxa u sameynaya kadibna waa istiyaarnayna waa bixina saakay subaxda kale way iga duwantahay anigana sariin ahaan saakay waxaan rabaa inaan waxa ku dhahay hadafkii 2024 aan bilaabi lahaa arba saakay inaan wadadiisa ku istaago labaad 2024 riyo aan rabo inaan rumeyo arba saakay jidkii aan u mari lahaa inaan saakay bilaabo ma fahantay ana ii nasiibkayga marka qofku wax inuu sameeyo rabana inuu guul iyo guul darro oo diyaar u ahaada waxa la qofa soo guul dareysan ima guuleysto ma fahanteen soo aan hada guul dareysto hata lacal ee dhacdo ina guul dareysto marka dambe guuleysan doona waxaan dhaama qofka iska fadhiyo ma fahanteen qofka fadhiyo oo waxba aan barobeenin axoga uu dhaama qofka guul dareystay adlista qofkan wuu isku dayaa waxaan kadibna waadugu guul iyo guul darana waa loo joogaa ma fahanteen marka ducada waa xaqiina maanta waxaan rabaa inaan jid dheer aan ku istaago jidkan aan maanta bilaabi rabo waxyaabo badan aan macquulo inaan dartiis ku waayo waxyaabo badan aan macquulo inoo yaani ii sahliyo inaan guulaystan waa macquul inaan guul dareystan waa macquul laakiin aniga markastaba niyada negative kama ima fahanteen markastaba waxaan rajaynayaa inaan guulaysto maanta marka lacala hadaa guuleysto lacala waya hadii aa guuleysto waa idin la wadaaga lacala hadaa guuleysto waa ina yamtan gala marka dambe oo guuleysto aad ii sheegi doonaa seeda dhahay marka waa kaasa ii soo ducee idinka marka ii duceynaysin maadaama hadda wixii aan sameyn rabaa idii sheegin waxay dhahaysin mataqaaniin waxay dhahaysin ilaahayow maskiintaas lugaha yar feeraha yar waxa ee rabta inay sameyso ilaahayow sahlan saqiran oga dhig marka ducadaas aa idinka rabaa saakay marka waa kaasa meesha laga kaco idin leeyahay qofku waxaa fiican adlist inuu wax isku dayo guuldarada ceeb ma ahan waxaa le qofa guul dareysan ima guuleysto waana marka hore maxaade kukuftaa ugu dambeyn waa kaceele ma fahante adeegana kasii qaaday kukufitaankaas ma fahanteen jikada soo galay saa ujeediinba waa soo tukan alxamdulilah kadibna meeshaana u sameynayaa malawax gaagaabyaasha ee iskoolka u qaataan soo marba waxbaas ee dalbadaan anigana waxaa ahaa maqaaxidii wax laga dalbanayay ayagana waxaa waaye dadkii sabuunka ahaa cuntada gadanayay mafaadeen marka maanta waxay iga dalbadeen malawax malawaxana dabka u saaran yahay waa u sameynaa waxba u marmarinaa on then waxaa ku dhahay caagadooda oo guraa ma fahanteen soo marka waa kaasa maadada kale waxaa idinka codsanaya asxaabee videoga oo markasta aa soo geliyo daawashada iyo mislahan iyo likta bliase 20,000 u soconaa 20,000 igaarsiiya bishaan intay dhammaan aboo aniga bishan waaba dhammaatee war bishaan intay dhammaan igaarsiiya gowdhaha videogan like saara likta web webkaga dhiga video moogta markii laagtiisa uu bato video meel dheer u gaara waxaan ku dhahay subscribe ku badanaa marka daas waa idee video waa laga dhisa asxaabey caadi iska dhiga ma islahan mala waxa waa sameysaa ujeedinba soo guriga maadaama laga kalahaayo oo laga kala ordaayo oo la kala faniinayo la kala haadaayo jikadii wasaq laga matay karo
وحي أن محيتي وحكو قصقصة إيو ألابتي ريوضا استعمالنا بيك جكوضا نظيفة كسيح ذا بيري دي مشي قاي ونحبا جكوضا وسق ولي يعني ما يصدعين حتى هذا حانو صنع جكوضا وسق ولي يا بير مسيحانين ساس دراد مركز جكوضا نظيفة وجود ويلك يرا أو أحد استعمالي أو ملاوح أكو قصي بس واي وحادة أسكبير عنايا كدي من واترترا ماش عم تذكر نظيفة وحي قد أعطاتو حسا كان نظيفنا وندن جكوريغو نظيفة كتاقا دا قضاء أفرا سو مركز daaqada waa muwadsiina ay madamaqo oo zaid jiro daaqada korkor oo fura heeteradan waa gaagaabina waa shida waa ka tagay heeter ko shidan laakiin daaqada furan sababta gurigeega laba mar waxa laga sameeyay shimil waxa lagu dhahay waa u sareey dadka u sareey ahay darbiyada biyo gala marku waxa lagu dhahay waa ina balance gareysa bahala guriga lagu xiray saacada guriga lagu xiray waxa lagu dhahay saacada guriga ku xiray waa inuu guriga jawiisa isku balance ahaada marka waxa nadiifiyay jikada waa nadiifiyay وجدين با داقدان أفر هيتر كاشدان هيتر كوا قابنا داقدان وفر جهوة بناك سو قليسو إيهوة قدان إسلا إكاتال ربا علابتان صور كاقاتا نور مال إترادين نطوس نطوس سو مروح إلماء أمريا آد وفي عانتا ويجعلين آد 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 وفي عانتا أنا كمدة عداك أني رند جعلنا محمد نعقارك وجعلنا عقارك وعنا لا لبدا وعنا لكن عداك أحيو وجعلهاي ويوجد يوجد عمل واح كجرا عمل واي معان والعموم ملوحة روتيقة وحيامها اسمار اسكت أنا أمر مريا مفانتين مركو واكسا سورو دوهادا لاك تالي سارو لابكون اي تجب آنو قرديما لابكون اسديد بقل ميا مصلا لابكون دو بقل ميا آنو قرديما إراس لاباتكي كون آحرنو مفانتين واكسا ان ودياري وحوضا ملين تأيو تفاحان حابي حابدا أغور دين تاسو دقي لو مجرجرين مرنو حيدا هنو جرجر مرنو حيدا هنو جرجرين بورسوين كو نوغر قليو عنتدو دو بورسوين كو كفيري وحاجة تماري يري يرو اسكول كو قاتل مركي عنتين ايان اي ميسكي كو عنتين ايان اي ساران كدي مني مرد يكو كونترول وي اغجرتا واكنا دوقتي واسو دياريسي waawink ay u istiyaarnaayaan qol fadhigu qofna qofadhigu ku libisanaayaan qofna qolku ku libisanaaya faad aney mubaaragna qolkeena soo galna ku libisane hada waa deeneena jidka cagta fureyna ma faanteen waa kala tortura marka kala tortura wadadi dheereed ay ni sheegayay oo aan rab inaa 2024 aan dhameeyo wadadan afooli raba ma faanteen saakay halay soo duceeyo ducada hal isku soo horgufo mubaarak jaranjarada laga dajinayaa oo jeediinba waxa leeyahay boodag ma faanteen randa meesha nooga degtay oo u dambeysay maxamed asagoo soo tuurnay kadibne mubaarak waa kana waa si sheekaysanayna ninka waxa ninka u dambeeyo oo ismaac salaameen war mubaarak oo war hooyo macaan cuntad cun hayadhe qofa u soo roonaysid malaha meeshaas hayadhe hooyada way soo qaraabanaysaa hayadhe banaankii aadaysaa hayadhe adiga sii joog hayadhe oo la sadaran faad u ifaama oo ila sheekaysta waayeel waa maad marka waxa dhaha qaraabashaa ibi aadahe adigana cuntada cun cidaan aala joogto waxay ku siiyaan ka cun nin meeshaan horteedu rabaa inuu baakin ku galo cabaara meesha ku suga marka dan waa sug waay meesha isku ciriiriyo ma fahantay jidku baakin ku galaayey soo marka waa kaasa anay ma waag ma sheekadeen aanu socoto dardaara keenay aanu socdo waxa dhahay hadalle ma dalac mina dhahan faade is dalacinin hasuuroonin ma fahantay hooyada u suuroonaysid maan ma joogto faadeen marka een wax lagu sii dil aan ahay waxa cunayna ba in ma faadeen ah waxa ka maqnaana saacado badan kala maqnaaneena almost 7 saac 8 saac amala kala maqnaaneena ma faadeen marka saacadaas oo badan anta kama qanahay masuuroon karamaan oo is lama joogo walaalis lama joogo ma faad nin kasto kinta gardenka oo kinta garden fiican yahay ma sha Allah kaal iska arag oo yahay ilmaha lagu haayo wax kasta la siiyo la seexiyo markii jiifanayaan doorki quraankooda loo shido macnaa kinta garden waxa way kaal iska arag ee waaye ma faantay marka saas daraad hadana dardaarka waa muhiim wana ku hadal barana waatana duqdi ayada eed shimbiri waa soo kala daadiyay kadibna waa kanaal is duceeyo maanta waxa ku dhahay rajo amariyo aan rabo inaan rumeyo 2024 aan maanta u socdaa inuu Ilaahay qeyr iga dhigo oo si fiican igu soo dhamaato wax maanta bas la sameeynaa ma wax baalad
marka guuli guul darab diyaar ah waan faatiin marka waa ka sa video xaqiisa la saaro like ta la saaro subscribe ta la saaro la share gareeyaan la isoo duceeyo qof kasta ilaa sidoo jecel yahay u yeelo qof kasta rariis ilaa u rumeyo ma faantiin inta video la mid kulmi doono qeyra idinkaga tagaa waa orda waa daahsanahay marka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ducadan igu soo hurgufaya bye bye.